بسم الله الرحمن الرحيم وعانا ورقصان أخيات هذا النقدة وطاي مركز وضافها الدنيا دا كتوكتان ومركلة إيه برنامج كي مالاشا كالسان وطي توصاوه دا وطان كالسان تي في ستوديو سا مغالة لندن برنامج كي مالاشا كالسان دا وضيه لوحا نكو قادة دقنا موضوعية كالدون وصي توصا إيه سيدة بمبا سامين أغلى بلشوية سومالية تبلاد كان إيه برنامج كي مالاشا كالسان وحا نكو الله إلا مستوديو هاي كسور دوينو ورايسي قارا يمد قودة عام بعانو كالي يلانو xildhibaanad xabiiba maxamuud cali kaahiye oo iyadu naga soo booqatay waddanka finland isla markaana booqasho gaaban ku timiday waddankan ingiriiska gaar ahaan magaalada london iyo barnaamij dhaqameed fala oo lagu soo bandhigi doono sabtida soo socota magaalada henley halkaasi oo ay ku kulmaan dadweyne ka yimiday guud ahaanba gobollada dalka iyagoo xiriir toosa oo ay la leeyihiin magaalada henley iyo boorma halkaasi lagu xuso marka la gaaro sanad kasta bisha july bartamaheeda وهذا أسد ديغان مكورا وسودوية حبيبة محمود علي كهي استودي هاي مجالة لغن حبيبة سودوية أو ما تنتهى ولا وزوية وهذا حبيبة مكورا أنه موضوع الله قيبوض خلقه أنه أرينت كسابسان هل بورما أو دبعا أن خلقه كردون تو دبينها أن ري بورما كسوغان إيه وضبك أن إنجلسك إيه تكوبات أو أه كسابسان بل حلوغاني ملابا إيه راتحي كبير حلوغانا با أو دبعا سافليو kabadi ugu horeysay ee laga soo doorto deegaankaas gaar ahaan magaalada Espo sadex abuqada wajin doonto waxaan jeclaan lahaa hore gabdhuhu xagga siyaasadda aad bay ugu yaraan jiray laakiin muddooyinkan dambe waxaad moodaa hadday noqoto wadanka ingiriiska hadday noqoto wadanka maraykanka oo dabcan gabdho soomaalida hadda ay faafac kulku hayaan oo rag iyo boos ka saarayaan bal marka hore waxaa kugu dhaliyay xabiibo inaad siyaasadda soo gasho marka hore fayso walla aad iyo aad ugu mahadsan tahay casmaadan ay kusoo casuubtay waxa aniga shakhsi ahaan xayiib ahaan igu kalifay kala dumarka dhow ma hadli karay laakiin sa uma leeyahay baahida dumarka ay u badan tahay marka loo baahan yahay dad dumarka matalo marka aniga laakiin shakhsi ahaan waxa igu kaliftay waddanka filan aan deganahay dumar oo de dumarka baahidooda dhab u xi kara ama matali kara meel ma jirto marka meelo badan waxaa jira iyo xitaa dumar kale ma ajnabi oo dhan ba ajnabi aad baan ugu yarnaa dalka filan sanadkan ba aad xilibaanin badan baa issharaxay marka dumarna way ku jiraan dhowr dumar baaban ku ahaan laakiin markay noqoto xuquuqda dumarka loo doodayo ama caruurta noqoto ama even familyda oo dhan marka waa loo baahayaa qofte fahmi karo hooyo maantaani booskayga oo kale taagan waan fahmi karaa baahida hooyada haysto ama baahida dumarka dhan haysto iyo dhibkay tabanayaan dhan marka that's why isku sharaxay okay si kala daanba filan miyaad ku dhalatay mise adigo yar baa timi aniga yar baa maana meeshan jiraan filan way dugsiga sare ka baxday waxbarashada inteeda badan saan filan waxaad ku qaatay waddankaasi goor markaa kugu dhaatay fikirka ah inaad inta badan qabeen soomaali nahay waalidiintu waxay had iyo jeer maskaxdooda ka buuxa ama ay geliyeen in gabadhaasi ama dhaktar ay noqoto ama meersa ay noqoto wiil hadduu yahay injineeriyada iyo caafimaadka adigu inaad fiirka kale ama dhinaca kale daarasha kale aad xagga siyaasadda dareenka u dhigma waalidka ku qabanqaadiyay waxaan dhihi karaa rumarka lahaa in qof siyaasadda saas ugu yaqaana mabaihiba markaa siyaasadda waxaa igu kalifay because weligaba active ahaa anigoo fasalka year seven ah baan waxaan rabay inaan sidada communityga inaan ka qaato laba culture maadaama de culture-ka finland aan ku koray tii soomaalina qof soomaali maadaama aan qof muslimna ahay labada dhaqan dhexdeeda xoogaa waa dhib identity crisis oo kale ayara dareemay markaa dhibkaas daraaddeed markaan arkayna dee qof oo anaga midabkeena ama soomaali ahaana ama muslina ama ajnabi dhanada laga hadlo nabateleyna maadaama uu jirin ma waxaan isdhahay dee qof active maadaamaan ahay waan xiiseynayay dadkayga isaan wax ugu qaban karo marka waxaan ka qayb galay youth baarlamaanka aniga afar iyo toban jir aan youth baarlamaanka galay waa la doortay doorashadaan ka qayb galay waan ku guuleystay afar sano aan ku jiray halka marka xoogaa tii ay tobartay marka waxoogaa tii dhedhemiye waxaan isdhahayaa ku isacataa laakiin xoogaa hooya noqda reer aa yeeshtay marka waan ka maqnaa xoogaa sanadmarka intii aad youth baarlamaanka ama da'yarta baarlamaanka markaasi finland aad xubinka ahayd ama aad ku jirtay caqabadaha ugu badan ee bulshooyinka soomaaliyeed ee degan waddankaasi finland gaar ahaan deegaanada aad degan tihiin Espo iyo hareeraheeda caqabadaha ugu waaweyn aad isleedahay soomaalidu rafaad ama dhib bay kala kulmaan maxaa kamid ahaa waxaa kamid ah saan kuu sheegay haddaana lafteeda igu dhacday identity crisis marka la dhaho calashan waalidkeena waa dad typical soomaali weeyaan dhaqankii aad u haystaan dhalinyarada finland ama ku koray ama ku dhashtay xoogaa laba culture dhexdeeda ku jiraan marka isfahankii dhalinyaradii iyo waalidkii iyo dhul gaaleed maadaama lagu nool yahay ba taas khilaaf badan ka dhexdhacay baa dadkii naga faa'iidaystay marka in waalidkii caruurta isku fahmi lahaayeen taasa xoogaa dhib badan ka timid
dhalinyaro wixii daayna dareem waaye maxay yihiin ayaga Soomaali miya mise finish weeyaan marka that's why aan bataas ay ku kaliftay marka arrimahaas oo badan baa aad uu iskandaree fiinka inta badan reeyuka baan u nahay wax dhagahay had iyo jeer ku soo dhaca carruur baa la qaataa hadday Finland hal laakiin Norway hal laakiin wadda qaadka Finland hal laakiin say idinkay bi saamaysay halkaas walaa aad baan u saamaysay ma badnaana ka dalka Finland carruurta la qaato laakiin waa too ku soo socota because Europe dhanba tusaale iska qaataan Norway aad ugu badan yihiin ilmaha la qaato Sweden way hadda ka socotaa Finland ka saas noogu ma badno laakiin hadda aad u malaysay inay soo badanayso marka anagu waxaan ku fiicanahay Soomaalida hadda maqalna ciyaal baa la qaatay amaarinta sida lagu sii hortagi lahaa ficilkeeda haddaan bilaabnay marka laakiin laftigeeda nagu soo socotaa way jirtaa waa arrin aad u fulxun badan oo ka gubanaysid maadaama Soomaali tahay muslim tahay carruurtaadii qof kale oo Soomaali kale carruurtiisa la qaatay marka taasna waa mid ka mid a waxa igu kalifay inaan joogna miisaskii go'aamada lagu gaaray miisaskii arrimahaas lagu hadlayay hadduu qof ajnabi ku matali karin uu fadhin maxaa wax dama doodi kartay waxba kama hadli kartay qiyaas ahaan isa la qiyaasaa Soomaalida Finland kan wadanka guud ahaan Finland qiyaas ahaan Finland dhan ilaa about 17,000 to 18,000 Soomaaliya runtii aad buu yari marka dadka kama magaalada Espoo diga tahayna intee la qiyaasaa wallah tirada hadda dusha si fiican uguma qaadi laakiin waa roughly about 10,000 mana hayaan dhihi lahaa meel aas 10,000 to 18,000 okay san ka warqabna ma taariikhda ku hayo 10 bisha afraad sanadka 2017 baa lagu doortay yaa lagu doortay in xildhibaanad kulaha deegaanka arinta Soomaali soo arkeen inaan sharxaya inaad isa sharaxda iyo inaad aakhirkii aad ku guulaysay sasee unity matiin oo dad isku duubanatiin filan madam oo yarnaa kul wal soo deeqaanaa unity marka loo fiirayna waa nahay laakiin hadda waxa ay sanadka Soomaali badan baa is sharaxay marka taas waxa uga dib yar keenay dadkii la sii kala baxo okay qurux badnaan lahaa inaa xoga sanad kasta ama hal ama laba Soomaali inay is sharaxaan oo de kulli Soomaalida hadda u codaya ilaa waxaan gaari karnaa heer sharaxid aan gaari karnaa hadda in waxa jirta Soomaalida intii sharaxda dhamay ku guuleysay in qaar baa ku guuleystay ani markaan sharaxay kale way jirtay dad badan ku dhahay oo dumar baa tahay hooyaa tahay maxaad ka sharaxaysaa yar dad badan oo dhiirigelinay way jireen markaan soo baxayna daa alxamdulillah hadda kale baa qof kasta wuu fahmayaa inaa ayaga matalayo waay hooyaa Soomaaliyeed baa tahay shan mise lix ciyaal mise ciyaal toddoba ciyaal dabcan waa maasha allah alla ku daayay laakiin ma fududa marka dumarka qaarkood oo ina daawana wax oran karaan iyo siday ugu guuleystay iyadoo maamo ah oo caruur intaa leeg oo tiro badan haysata allah ku daayo sad markaa iskugu waafajisay ana waxaan ku nasiib weyn waxaan ku leeyahay hooyaday ay la nool hooyaday dalka Finland ku nool maasha allah wali hooyaday hooyo yar oo firfircoona marka hooyaday iyo faamilkayga aad ay garab istaagay oo ay caawiyay qof kasta hamin buu leeyahay maanta siyaasadda waxa ay ooyaan oo kale hadda dhakhtarnimo rabtid oo kale inaad noqoto hadda adiga hooyo ah oo rabtid dhakhtarnimo waa qofku garab istaagay waana faamilkayga ku caawiyaan oo ku dhiirigeliya marka alxamdulillah ilaa khayraasi yani faamilkayga aad ay garab istaagay aad ay caawiyay especially hooyaday abaalkeeda dawladeed ma gudi karay marka hooyaday aad ay aad ay meel aan aan caadi ahayn baad ka soo baxday si aan hasi kala dalada ku dhigay because hooyo qof ay la nooshahay dee waa kaalmo aad weyn way ma markii ugu horeysay magaalada London timaada ama UK aad timi may waa imaaday mar hore okay way haddii aad hore u timiday maxaa kaaga baxay markaad isbadbar dhigto nolosha wadanka aad ka timiday runtii anagu Soomaali badan baa Europe ka timiday Finland Norway Scandinavia waxaan dhahaa waxa weeyaan wadan qof markuu Soomaali ka yimaado toos UK uu imaado la qabsan karo laakiin shuruud kale aad soo martid waxaan la tahayna Soomaali aad marka maasha Allah I feel online na Soomaali marka UK joogo marka aad aan u xiseeyaa dadkayga dadkayga marka waan jecelahay inaan markasta London inaan okay maadaama aad tahay hadda xilibaanimo saa filayo 4 sano muddo intee lagu wada hadlaysaa 4 sano hamiga umarka muxuu yahay hadii hamigeyga hadda kan waa kii deegaanka weyn waa sax gobolada marka insha Allah sanad kadib waxa weeyaan kii weynaa baarlamaanka weynka oo xilibaanki runta la dhigi karay marka taas aan rajaynayna insha Allah isku sharaxo adoo gabadh Soomaaliyeed adoo xijaaban adoo maama carruur haysata hami intee lag baa leedahay inaad xildhibaanad golaha baarlamaanka deegaanka ee wadanka Finland aad member ka noqoto adoo Soomaalida matalaya aad iyo aad hami weyn baan leeyahay hadda ajnabiga dhan hadda laga hadlo laba ajnabi kaliya baa baarlamaanka weynka Finland fadhiyo ayakan waa ajnabiga weynaan yar yar weeyaan marka la fiiriyo ajnabi ha marka la fiiriyo Finland Soomaalida ugu badan marka xogaa foofimaha ay lahana ko badan Finland inay Soomaalida ku badan hal Soomaali noo soo bixi baarlamaanka marka aad baan u rajaynayaa especially marka dhawax cunsurnimo la dhaw Finland way ku sii badantay Europe to dhab ay ku badantay Islaamka Muslimka dhan baa wadan labeen qayb yahay iyo fikrada laga qabo dumarka in la bahdilo dumarka in la liido islaamka inay tahay diin xun oo diin markasta violent ah marka waxa soo kala loo baahay inaad tusaale tusa maasha Allah maanta aniga oo asturan oo de luqadeedana Soomaaliga ku hadlayo
وهيك ما شاء الله داود يا صدر كيسان برنامج كوا برنامج كي ماذا شكل سن أي مرتين نقطة هاي حلوة بعنا دا قلها ديجان كي مقالة إسبو فيلان حبيبة محمود علي كاهية إن وحنا شاء الله هاي أن كعذر دارنا يا برنامج كان أو أها وجندي كيسو إن أريتك وصاب سن هن لي بورما هو أه مال مركز سنة كي بقى جادو حلوة كان أو كلا أي تدك مقالة دا دكان جود أها بود كان يجلس إكسو شيء دكان دا قبل أول أي حرير تاريخ اللي يهين مقالة هن لي أو كتها لود كان يجلس isla xaflad sanadkan oo kala lagu qabto lagu soo bandhigayo bandhiga dhaqanka waxa studio nagu la sugnaa qiyaastii oo rajaynayna inuu soo gaaro arimo xagga traffic ah oo nagu dhacay awgeed oo naga soo gaari waay laakiin hadda sala ay sheegay ay na soo gaareen kula sugan studio ha maayir ku xigeenka magaalada Borama waa Umar Ilaaye Jaamac iyo Yusuf Jaamac oo loo yaqaan Fofaan oo kamid qabanqaabiyasha arintan helay Borama xaysiis ayaan galin doonaa insha Allah 2 3 minna waxaan soo noqon doonaa barnaamijkan halkaas ayaan ku sii wada doonaa isku soo noqosho wanaagsan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxa lagu wargelinayaa in Dr. Ali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska ummada Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadna waxa waa codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meesha wad naga dheeratay meel dheer baa degtay bay yiraahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa haddaba Dr. Ali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Ali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal guud ahaanba waa barnaamijkii madasha kalsan halka kala socoteen guud ahaan hor dhaca barnaamijku sidaad arkayseen waxa martin noogu ahayd Xabiibe Maxamuud Cali Kahaye oo iyadoo ahayd xildhibaan laga soo doorto magaalada Espo ee dalka Finland oo ka wareysanayna guud ahaanba xaalad dalkaasi iyo arrinta ku saabsanayd Helley Borama oo maanta Sabtida inagu soo aadan bishuna ay tahay 15 bisha 7 lagu qaban doono magaalada Helley. Nasiib wanaag aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay studiohayga soo gaareen iyagoo traffic ama jam ama saxmad soo galay gadaal ay hadda kasoo gaareen studiohayga nagula sugan yihiin. Saad arkaysaan dhankayga midig bidix waxaa fadhiya maayir ku xigeenka magaalada Borama mudane Umar Ilaaye Jimcaale oo isagu isla saaka uu soo cagadhigtay madaarka Hidro ee magaalada London. Dhanka kale waxaa midig ka sii fadhiya xildhibaanada Yusuf Jaamac oo dadka badankiisa u yaqaanaan Fofana ahna inta badan nin ku mashquulsan arrimaha xagga samafalka gaar ahaan guud ahaan ururka Samson oo isagu fadhigiisa magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddankan Ingiriiska oo arrimaha ku saabsan arrinta bandhiga dhanka dhaqanka ee Helley iyo Borama kaalin la xaadle isaga iyo dhalinyaro aad u firfircooni ay muddooyinkii u dambeeyey ay ka qaateen aad iyo aad ayay soo dhaweynayaan martideeda iyo sidoo kale xildhibaanada waxaa
aan dabcan siiyo hadalka maayo ku-xigeenka magaalada Boorow. Marka hore sharaf inoo tahay inaad nagoo soo booqato, maantana aad nagula sugan tahay, toosna lagaaga daawanayo TV-ga Kalsan guud ahaanba daafaha dunida. Soo dhow way walaal, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Gundhiga barnaamijka haddaan sii guda galo waa Henley Boorama, saan ka warqabno. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan Henley waa magaalo noocee? Henley waxay ku taallaa bartamaha waddankan Ingiriiska, waxay ama oododaag ama daris la tahay magaalada caanka kuwa xagga waxbarashada iyo dhaqanka waa Oxford, oo jaamacadaha caalamka ugu qaarsani ay ku yaalaan magaalada. Sidoo kale Henley on Thames baa la yidhahdaa, waxaa mara webiga waddanka Ingiriiska kala qaybiya ama bartamaha oo magaaladaasi loogu magacdaray. Xiriir soo jireen ahaa oo u dhexeeyey magaalada Henley iyo Boorama oo gobolka Awdala ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey sii xoogaystay xiriirkaas, isagoo dhaqanka lagu soo bandhigay iyo arrimo kale oo badan. aan idin biyo dhaco gudoomiyaha ama gudoomiye maayar xigeen, soo dhowow mar kale iyo mar saddexaad safarkaagii suu ahaablanooga war. Wandho waxay aad iyo aad buu mahadsanyahay TV-ga Kalsan iyo miicaadba iyo martida kale inala joogtay studiyaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaadho anigoo nabada, iyadoo waqtigu koobnaa runtii bardhowita ayaan soo degay Heathrow. Waxaan halka igu soo dhoweeyey dhalinyaro fara badan oo ah dadkii jaaliyadda ee London ku sugnaa, iminkana waxay ugu soo wareejiyeen qabaqaabayaashii hawshan muhiimka Henley iyo xidhiidhkii ee Boorama. Marka waa dhowahay, adeeg baad mahadsantaa. Waxaa gudoomiye aad baan kaaga mahadcelinayaa. aan marka hadalka siiyo qabanqaabayaasha hawshan dhabarka u ritay oo uu ka mid yahay Yuusuf Jaamac oo loo yaqaano Fafana. Yuusuf, ayay soo dhawaatay bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faysal walaal, horta ilaahay baa subxaana watacaala mahadis ka leh oo noo qadaray inaan maata meeshan aan ka qayb galno madashan quruxda badan leh. Talabaad waxaa mahad gaara u jeedinayaa TV-ga Kalsan, mahadda saddexaadna Faysal wariyaha oo nagu marti qaaday barnaamijkan aadka u qiimo badan, ay dad fara badanna aad u daawadaan, baan u mahadnaqayaa. Faysal, inta mahadnaqayga haddaan ku dhaafo walaal, barnaamijka hadduu ilaa yidhaahdo Henley Come to Boorama waa sanadkiisii saddexaad, waxaana farxad gaara sidaadaba adigana ii ah xildhibaanadana u ah labada xildhibaan xabiiba xildhibaan xabiiba iyo maayar ku-xigeenkii Boorama oo sharaf aaday noo tahay, magaalo aad u qiimo badan oo dadkan caasimada labaad ee Soomaalilanda aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa maayarka. Waxaana leenahay waa markii ugu horreysay uu nagala qayb qaato maayar ka socda inta aan barnaa saddexdaa sannadood ee barnaamij soo dhigaynay. aad baad mahadsantahay. Way maadaama saaka unad maayar ama gudoomiye aad soo degtay kasoo degtay Heathrow, adiga dabcan ujeedada u weynaysaan filayo waa arintaas iyo bandhiga iyo saad uga qayb qaadan lahayd adoo matalaya bulshadii dadka deegaanka reer Awdal, dadkii aad ka timiday dareen noocee qabeen? Runtii dareen aad iyo aad u wanaagsan bay qabeen. Waxa weeye salaam baanan uga sidaa dhammaan bulshada iyo maayarka iyo kowsalka Henley iyo dhammaan dadkii qurbaha ku noolaa halkan joogay waddankeenii matalayay oo ay ugu horreeyaan Samson Khaliif. Waxa weeye xiriirkan soo jireenka muddo badan buu soo socday. Marka hore salaan baan uga wadaa oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenkii ahna ku simaha madaxweynaha, isaga laftiisuna ahaa soo maray councilka Boorama. Waqtigii councilkiisa ay joogeen qaab ay yimaadeen xaflada noocan yara qaar ka mid a councilkiisii, salaan baan idinka sidaa isagana. Waxa weeye markaa dadkii iyo waxaan ku dhaha gobolkii iyo degmadii oo ugu horreeya barasaabkii meyorkii councilkii iyo degmadii oo dhanna aad bay usoo salaamayaan. Xaflada inteeda ugu weyna waan dee isugu iman doonaa sabtiga diig lahaydba. Way way nasanaysaa, way nasanaysaa xabiibo xildhibaan xabiibo. Waxaan siinayaa hadalka Yuusuf. Yuusuf, sanadkan iyo qabanqaabadan waxaan filayaa inay ka duwan tahay sanadkii hore, markaa bal wax yar. Haa Faysal walaal, way ka duwan tahay sanadkii hore. Waxaad moodaa anaga laftigayga inaan xoogaa experience badan aan ka helnay intii aan sannadoodan soo dhigaynay. Waa sidaan sheegay, waa sanadkii saddexaad. Marka sanadkan horta kow waxaan bedelaad ku dhacday meeshii lagu dhigi jiray oo ahaa town centerka ama city centerka dhexdiisa, barxaddii lagu ciyaari jiray ee county council ka soo horjeeday. Sanadkan waxaan ku dhiganaa farxad weyn noo ah, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee Henley, gaar ahaan maayarada oo sanadkan noo ogolaatay meel caana oo dadka lacagleyga ama dadka magaalada xafladaha ugu waaweyn lagu dhigo oo la yirahdo park Mill Mead Park. Marka taas baa walaal kaga duwan tahay. Waxaa kaloo kaga duwan tahay aad ii farxad geliyey maayarkii maayar ku-xigeenkii oo matalaya ama ku hadlaya maayarkii Boorama, oon aad iyo aad ugu mahadnaqaya maayarka Boorama oo ilaahay suurtagal noqon weydo inaan kala soo qayb qaato. Taasna waa arrin aad iyo aad nagu cusub sanadkan.
تاسنا وصلي هاي وي عصب وي أن حنا الله هذا بس كدر لين بسم الله الرحمن الرحيم وقت حرير كان وامد سو شيء لها وسو سعدي إلا يو بدو كسمان كوس قلب قل بيس ديتنكي كوميونيتي أما بلشدة كنول مجال ذن هنلي وحوي وكو قدو مطانه اللي هنا ما أي ولا لها هين حضوكتين إنه يقوها خيصوه يقوش خيصي برسيس آن إنه يدا لفتي يدو حيضادكي بوغشادة كوي مدي مقالة بوغاما ما هاون إنه بوغام إيمان شكتي إيغا نقاقو خيي ماتي كهانلي ومغول بي إيمان شكتي مكاو حرير تاريخي ها ويلغي بسو شري ودقان كاي إسكاشيغ لبضا بلشي لبضا مقالة كوكرانو خاصة خصية كيبان سيوي نين نوان الوضع نهدي لهدمو وحنا غشين نين نين تاكسي ونعكسنا هذا وكسر دوا الله بنا وضع قبص واي أن مركل جاي ما تو قدومي عرنت كوسابسن إن ذك ديجان كسر شيء ذا قبل كأوضع جارهن مقالة بور ما نراه ذو أي أن حريف سوشيرين للي هين مقالة أن هنلي أو أي سويدر سدان هذا نقطة حقة أن دقن كا أن إذن كو inta badan in magaaladu diba la yimaada hinle bal taga oo wadankani iska ka tirsan marna ma isku daydeen inaad idinku marti qaadaan oo idinku yimaadaan laftigeeda boorba aan waan soo shaano soo gudbin doonaa yusuf saladii ugu dambeeyay runtii kamu soo qayb gelin maamulka degmadu oo xafladii hore maamulka degmadu mu joogin imkaaniga degmadii matalayo jooga halkaas aan kaga dhawaaqi doonaa inaan u fidino casuumaad rasmi ah hadii la had maamulka xaflada aan joogno lafteeda hadii la had oo maanta sabtada oo maanta sabtada idin soo beegan way aan yusuf si kala daaro waxaan jecelahay in xiriirkan sad ka dhawaajiseen in maraha barnaamijkan barnaamijku horeeyay ka sameeyno arintaas xiriirka waxa soo jireena 8-aadkii ayuu bilaabmay oo u dhaxeeyay in boorma iyo magaalada Henley waa xiriir xagga dhaqanka in marka laga yimaado dhaqankaas iyo barniga arimaha dhaqanka ku saabsan in ma isku daydeen inaad idinku qaab kale oo wax qabad aad uga faa'iideysataan haday noqon lahayd in mashaariic ay idin fadhiyaan dadka deegaanka in Henley oo aan sheegnay in rol aan aad barwaaqo waa in xaq qani waa aqoonta iyo maxaa la yiraahdo iyo maaliyadda baqaan qani uga ma isku dayeen in baahiyaha ka jira gobolka aad u soo bandhigtaan si ay idin ka caawiyaan Faisal walaal waa mahadsan tahay muddadii horta 3 sanadood waxa soo dhiseynay waxyaalaha la yiraahdo trustiga ama in aan ku dhiirigelinay horta inay aaminaad aan isbaranno isbarashay heedintaas oo dhan waxaan u maleynayaa ilmihii weega dhashayda waa 3 sano jira imika oo baan oran karnaa wax qabadkiiba hadda noo bilaabaya oo waa waxaan baan qabashada hadda imika noo bilaabaysa sidaa darteed laakiin degmada Henley kamay gaabsan kale naga caawiso wax waxa jiray 2014kii markii xafladii aan degnay ugu horeysay maayarkii waqtiga joogay wuxuu noo fidiyay waa waqtigii labada dadamis ee boorama dadka reer boorama ay kateen marka wuxuu noo fidiyay waqtiga inuu dhiso meel meel xafi meel dadamisa iyo laba nin oo tababar oo ka socday waliba gaar ahaan magaalada Oxford laakiin ma alasaf shadiid meed inuu waxa suuroob weeyday wee ka bacdi waxa soo baxay amar wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo yiri Somaliland iyo Soomaaliya lama tagi karo waa 2014kii saasay ku baaqatay marka arinta saasay horta ku baaqatay laakiin insha Allah ta'ala waxaan leenahay mustaqbalka hadda sanadkan oo kale buugag oo kale lagu caawinayaan oo ku caawinaa iskuulooyinka hoose laakiin waxaan leeyahay in kan baan noobilaamaysa maadaama mayor ku xigeenkiina nala joogo maanta ma noobilaamidno ta qaybti awl waxa ay ahayd qaybta saqafada ciyaaraha hidiyaha dhaqanka laakiin hadda maanta waxaan galeynaa insha Allah qaybtii kale oo isdhexgalkii baan galeynaa oo dhammaan warkii horeenay qaybtii dad waxaad muddo inay joogsan doonto oo mayor ku xigeen mayorkii boorama ka socday oo lama tali doona hadii xabiiba xogaa in badan waan nasta saan jecelahay waxaan jecelahay xabiiba maadaama adiga laftaa golaha deegaanka ee Finland Espo aad ka socoto dabcan waa ay aragno far badan waad ka qaadnuta in maanta sabta marka la yiraahdo marka la isku yimaado in dareenno ay ku dhanaysaa laftigaagu in dadka deegaanka iyo magaalada ka soo jeeday inay wax xiriir la sameeyaan deegaanada ka soo jeedo lahay dareen aad iyo aad u weyn arinta hadda insha Allah halbad sabtida dhici doonto farxad weyn bay tahay inaan joogo because waligeeba sheekoon baa ku maqli jiray waagee prince aanna boorama tagtay awooga cali ka soo dhaweeyay sawirkii la hadda waa hayna waan sawir aan ku faantamna markasta la fafiirayo sheeko markasta laga sheekeyo marka wallahi farxad weyn bay aad iyo aad ugu tahay dhiirigelin weynna way tahay sabtida insha Allah barnaamij markaan si fiican u aragno waa xiriir kale reer Finland in badan oo si gudbi doono salaad ka qaadan doona reer UK markaas insha Allah boorama Finland xiriir laga dhaadiyad waa hagaag aan gudoomiye aan Umar arinta ku saabsan
إن أتصلك أسرة كيسان حيرك إذا حي إذا كيو يو فيلان إن مادام مسوك أسرة ريا دات هاي قدومي هلفت كيس ود دكمة بور ما بدو قانو يما ده هاي سكر الظروف أو قد أي أسرة محويدي عارن عدو قط مانت عدو قبل كي متلايسو ملاك المدن تا مجالية دا إن كسوتش دا قبل كا أما إن ما دخل سرسرة مجال ده هنلي ما حد سئس لاد هاي واتكل خلي دون تان هنتي وحيابها لك وضع هذي يعني بتكون ما عنده لما ها مقشك ليه ولا نقول ما نوع ما يبغى نقول ما دان ما بيتس عنده لا أو تشنريشن أو عنده لا أنا أقول ما كانوا كتير إنه حلل كأو حانوس اللي سينا وحبيا عن تشنريشن كان هلي صوص عضا يكو بورا ما صوص عضا إن حلل كأس أو نقطة مذوارة أو هل كيس الجسي وضع مرك وحوي وحياه بضم بانوس وإذا سن الناس إذا دكت هاي مجال ده وحي عن كت هاي وحبر شظا برنامج أساسي كذلك لو خاف سمارك ويا حد لو ما يلعب على برشة ذا أذى أذى وهو غير حقلا تاريخ هو شيء كان مجال هذا البرنامج إغيظ أفضل إن أي هو شيء كان ضد ضرر وحقق غير إن هي المالي مش هو غير سي أرجع صوم على آخر اللي قبله دي تاريخ بدن أنا إنه حتى هذا برنامج يسكت مديهم برونك راهن ليو يبرنامج وحوي حتى هذا البرنامج ميت كسوق تسيلة ميت برنامج قبل عام تيماها مركا waxa baaqado iyo waa aragnimo badan baan u soo dhaafsan doonaa iskaashi iyo waan u sameyn doonaa wixii labada dhinacba iska caawinayaan oo aan noqon doonin in dhinac kaliya la caawiyo hadii la hadlo aan ma arinta ku saabsan dhismaha iyo aasaaska Henley Burma aan odayaal badan oo rug cadaaya oo kamid yahay aan shaqadooda shaqal joor maanta nool iyo aan ka kala ogolka soo jeeda iyo arimahan aan ka soo shaqeysadaan warku hayo aan iyaga laftigood wax yar ma la soo sameeyeen inta ka dhugay ka maaneen kulli way jiraan odayaal badan oo hadda qaar badan baan nool kuwo dakii jooga ba jira kuwo London inagu la sugan ba jira oo ka mid yahay degane waxay ahaayeen kowsaladii hore u yimid ee xiriirka iyagu ka shaqeyn jiray marka xiriirka intii waan ka sii adkeyn doonaa hadii la hadmo samasamno ku wanaagsiin oo inagu maadsiin hawshan ay ka soo shaqeeyeen ay dib u soo dhisan xiriirkii la soo hagaajiyo waan ka sii adkeyn doonaa inta odayaashana way qayb ka noqon doonaan hadii la hadmo xiriir dhab ah soo socda safarka uu xogaa degdeg buu nagu ahaa way aan Yusuf waxaad in badan eelaamiseen in fanaaniin waaweyn naftigooda xagga dhaqanka iyo hidaha inaanay ka maqneyn oo goobta imaanayaan bal wax yar nala wadaag waxaan aad iyo aad farxad weyn baa fanaanka weyn ee Cabdinur Olaale oo inoo nagala soo qayb geli doona sanadkan ta kale fanaaniinta UK Cabdisalaam Wajaala ku jira Ali Ciid Baasina ku jira iyo fanaaniin kale oo aan soo koobi karin oo xadhow tan loo oran doono fanaaniin badan baa jira oo iman doona xadhow tan ka ciyaari doona meeshan laakiin uma iman doona hadii la yiraahdo heeso kale laakiin waxaan aad xoog u saareynaa waxa ka heesaha dhaqanka iyo arrimahan sida reer awdale caanka ku yihiin sayliciga iyo harimaadeedii wax badan oo ay ka la hadlmaala way dadka deegaanka degan Finland in badan dabcan sanadkii hore kii koray goobjoog baa soo hayd markii tii hor dhacday oo kale commentiga ama maxsuuq idin ka soo baxay maxay ahay dadka deegaanka helay walla Faisal aad biswaal fiican baad weydiisay aad way aad u farxad gali maadaama ay ku dhigeen markii hore city center-ka soo sheegay waxaan aad uga cabsi qabnay in mataqaana dadku ay ka caawdaan qaylada iyo dadkii farabadnaa meesha isku yimiday laakiin natiijadii ama feedback-kii loo soo baxday waxay noqotay wel positive adba noo amaaneen waxay raadeen weli waxay aad uga seelan dharka dhaqanka idiya dhaqanka oo la ilaahay aad uga dhalay ay raadeen very colorful marka waxaan rajaynayaa sanadkan dadka aad uga codsanaya in ay noogu yimaadaan hidiya dhaqan ay soo xidhaan waa barnaamijkan aad uga faa'iideysan oo maanta qay Faisal marka dadku hidiya dhaqan in aad u soo xidhaan marka waxyaalaha badan oo lagu amaaray waxay ahayd sida ay reer awdal nadaafad iyo dadkii kale reer awdal marka ma soo qayb galay waxa ka soo qayb galay dad af Soomaaliga ku hadlo dhan Soomaaliya marka soo qayb gashay marka waxa aad lagu amaanay in madaxda nadaafada adbana lagu amaanay nadaafada adbana lagu amaanay maamulka iyo isdulqaadka iyo meeshaas oo in ka dhicin waxba yaraatee isqabqabsiya adbana lagu amaanay maxaa booliska yimid oo iska noqday kulku way wax alle wax meesha waxa nabadgelyada inay aad wanaagsan tahay way iska noqdeen marka adbana lagu amaanay dadkii ka soo qayb galay sanadkan aad xalay sanadkan ka soo qayb gala sidii sanadkii hore kalena aad iyo aad loo ilaaliyo nabadgelyada kala dambeynta nadaafada insha Allah way aan gudoomiye arinta ku saabsan Henley Burma saaka dhawaajinay sidii tamaadkii bay bilaabantay taariikh hore ay leedahay odayaal hore ka soo shaqeeyay qoriska toobahay waa la isku soo dhiibay maantana ka madax ahaan ay mas'uuliyiin ahaan oo gobolkii ka soo jeeda idinka ayay idin taagan tahay kulay muddo wad joogi doonta wadanka laakiin waxaad sileedahay markaad sileedahay gabagabaatay waad noqonaysaa si kala daan dhigo jaalay dareer awdal ma la kulmaysaa bismillaahir rahmaanir rahiim aad baad maasantahay miicaad mar labaad waxa weeye
kulimo degdeg iyo safarka hadaan degdeg ku soo galay kulanaduna way badnaan doonaan kan waxaan hadalka ugu adkeeyay ama aqribka ugu adkeeyay waa ka ugu muhiimsan laakiin kulamo badan baa jiri doona kuwa jaaliyada aanu qaban doona baa jirta oo aanu wada tashan doono kuwa dadka Soomaalida oo dhan aanu qaban doona baa jirta oo afka Soomaaliga ku hadla laan waxa weey forum dadka joogay ma aha intii u dhalatay waa meel kulmisay dhamaan dadka af Soomaaliga ku hadla iyo wadamada kale jaarkaaba oo qaarkood gobolada qaarkood af Soomaaliga ka hadlo sida qaybta kilka shanaad NFD dhamaan dadka halka joogay magaalada Buurama ku sugan arday oo badnaadeen jaamacadda dhigtay waxa ka yimaadeen meelo kala duwan ma aha dadkii u dhashay un meesha dadkaas oo dhan baa la kulmayna forumana waxa kaga duwantay magaalooyinka kale af Soomaaliga laga hadlo waa meel abaasadorski way badan yihiin tusaale ahaan hadii aan soo qaadano Soomaaliland ama Soomaaliya dadkii soo maamulay ba ama kuwa maamulka imika jooga way ku yar yihiin nin aan soo marin aan amud iskuulka amud ee caanka nin aan soo marin inuu maamulka qabtay Soomaaliland intooda badan waxa ay dadka soo maray marka waa magaalo abaasadorski way badan yihiin oo dadkii ka yimid gobolada Soomaaliga lagaga hadlo dhan ayaa danaynaya maamud ku kooban jaaliyadii halkaa kasoo jeeday dadkaas oo dhan oo la kulmayna iyagana waxa weeyeen kasoo qaybgalkan way ku casuumeen dhamaan dadka af Soomaaliga ku hadlay iyagoo ilaalinaya anshaxa iyo nidaamka loo dhigay iyo nabadgelyada iyo habsami socodka xafladda hadiyad way Yusuf waxa la idinku xantaa haddaad tihiin Samson oo ur ka dhisan magaalada Birmingham caasimada labaad ee dalka Ingiriiska inaad idinku aftuubateen arrimaha ku saabsan Henley Borma arrinka waxaad ka leedahay Faysal waswaal aad u fiican Faysal maya waxa weeyaan dadka qaar oo baa maamulka iyo soo celitaanka soo celiya laakiin waxaan isla leeyahay halka stage kii hadda loo baahan soo gaarsiinay waan iga hadda ku dhawaaqo waxa dheer meel ka dhigeekii waxa ku wareejinay marka insha Allah maamulka xigeenka laftigiisa marka xafladu naga dhamaato sabtida duu ilaahado kulan buu la gali doonaa dawladda hoose ama golaha deegaanka ee magaalada Henley oo shir gaara marka taas aan xilka ku wareejin doonaa hadda hab maamul baa wareegaysaa marka inta shaqadeed waa soo qabanay marka shaqadii weli waxaa dhiman oo islaay weli way dhiman yihiin in aan la taqaanaa dadka aan dalbanno oo markasta xoraa xooga cilad farsamo ay nagu dhacdo taas waxaan leeyahay caqabada bal ka gudubtiin marka laakiin sidii maamulkii iyo madaxi madaxa la hadlay anigu way nooga dhamaataa khalas Umar baa aad farxad aad iyo Umar xabiiba iyo xagga dhaqanka ciyaarihiisa ilciga laga ciyaari doona meesha sidoo kale dhawaajiyay Yusuf sidoo kale dhawaajiyay masku fiican seelci kale balaa waxaan qaadi karaa insha Allah inaan isku dayo waxaan u soo diyaar garoobo aan baa dharkan soo xiray dadkii diyaar garoobo waa diyaar waa marka waxa weyn dhan kilo buujiyo aad iyo aad waa halaad baa ciyaaraha sadex baa halka naga daawanaysan waa Carlson TV studio-sa magaalada London barnaamijkuna waa barnaamij madasha Carlson oo aan toddobaadkan ku qaadaa dhageyno arinta ku saabsan Henley Kamis to Borma macnaheedu yahay Henley Kamis to Borma Kamis sorry Borma Kamis to Henley waa macnaheedu waxa weeye Borma oo soo boqoshay Henley tabaan soo bandhigi doonta dhaqankeedii ciyaarihii hidihii iyo arimo kale oo badan arintaas waxay dhici doonta maanta sabtida fowda inagu soo haysa waxaana ka dhici doonta saad halka ka dhadhasan kartaan isla magaaladaasi Henley markale waxa farxadnaa laba xilibanay midig iyo bar midig iyo bidxiga fadhiyaan waa gudoomiyaha barasa ku xigeenka gobolka xeer maay ku xigeenka koobana magaalada Borama mudane Umar Ilaye Jimcaale iyo Xabiiba Maxamed Xabiiba Maxamed Cali Khayre oo iyadana laga soo doorto magaalada Espo ee dalka Finland labaduba waxay diyaar u yihiin inay khudbadooda ay ka jeediyaan lana qaybsadaan bulshooyinka reer awda iyo guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed iyo Soomaaliland ee ku kulmi doona isla magaaladaasi Henley si ay uga qayb qaataan arintaasi bandhiga wixii talaya tusaala khadka telefoonka way noo furan yahay waana naga qayb qaadan kartaan waana na soo wici kartaan bahaad gudoomiye waxa filayaa waa markii kugu horeysay ee qaarada Yurub soo caga dhigto arrinkaas ma yahay halkaan ku saxo anigu markii hore waxaan deganaan jiray wadanka Holland waa gartay London ma aha markii ugu horeysay okay markaa kuguma cusba kuguma cusba London iyo jawigeedu markaa waxa taa qurbo joogi dib ugu noqday wadanka saay dib u dhiska dalka oo qayb qaataan aad iyo aad waxaan noo horta wax yar hadaan isla arrintaas ku saabsan uga faa'iideysto haddii intee lagu qoysa kartaa qurbo joogi wadanka dib ugu noqday walaahi mashiinka wadankan hadda imika wada ama khibrad la soo noqday ama waayaragnimo la soo noqday ama farsamo la soo noqday ama dhaqaale la soo noqday inta badan waxa weeye dadkaasi qayb muhiim ah bay ka yihiin iyadoo dadka localkuna ay wax badan qabteen oo especially private sector-ku aad u shaqeeyay oo
ay ka waxaan ku dhahday ka fagtisiin qaar kooda kuwa dawliga marka runtii waa rool aad u weyn bay ku leeyeen dadka qabaha ka yimiday inay wadankooda ku noqdaan meel geliyaan waxaan waliba ku boorinayaa inay intaa ka sii badiyaan dadka ee khaasatan ka soo jeeda gobolka awdal ee ay horumariyaan cid walba meeshay marka laga reebo in xagga in maaliyadda iyo hawlada xagga in lacagaha iyo dhaqanka ay ka qayb qaataan in dad qurbajoogi noqday kamid tahay ee gudoomiye wax la idinku xantaa un xilalka sarsan inaad ka qabsataan dadkii deegaanka arintaas maxaa ka jira wallaahi waxay ku xidhan tahay qof iyo duruuftiisa xilkana qofku isagu maxaa ku jiraa ma abuuro wax ilaahay keenay weey cidii xilka qolbi ilaahay qor waa qabataa kuwa local kuwa way qabtaan kuwa qurbaha ka yimaadina way qabtaan aanu waxaan la kiraaba kumaba badna xilalka dadka gobolka awdal ka soo jeeday qurbaha intay ka tageen xilka qabtay boorama laakiin waxyaabo ka badan taasibay kusoo kordhiyeen wadanka xildhibaanaad xabiib haye maxaad isleedahay waad kala kulmi doontaa maanta sabta hadii la idhaahdo waxaan isleeyahay hal shay inaan dadka u yar bildhaamiyo waxa weyaan horta dadka inaan fahansiiyo muhiimiyadda ay leedahay laba magaalo la mataaneeyo waa wax dadku aadna u garanayn oo la qariiba labada magaalo inay mataanoobaan maahana qaarad qaada ku yaalaan saada maata oo kale boorami iyo henley maaha labada magaalo inay nacam isleekaadaan sida maata kolkan aan beerayo kale waxaan la yaab igu noqotay magaaladan waqooyi ku taala ingiriiska ee sunderland la yihaahdo waxay mataano la tahay washington d c waa waxyaalaha la yaab kale waad ka helay ee glasgona koob bay la tahay marka waxaan is oranaya boorama boqolkiiba aad ba uga weyntahay magaaladan henley laakiin haddana waa mataano laakiin mahilla waxay nooga fiican tahay dee waa waddan xadaarad leh waa waddan caana waxay ku taala gobolkii sida faysal bo kusoo dhawaajiyey gobolkii waxbarashada ee ingiriiska oxfordshire marka taas weeyaan waxaa kaloo inaad dadka aan xoogaa ka yar faydiisee maxay muhiimiyadu tahay in laba magaalo la mataaneeyo waxaan isleeyahay waxyaalaha faa'iidada leh waxa weyaan in la isweydaarsado xagga dhaqanka saqaafadda waxaa muhiima macal in la isweydaarsadaa qaybta cuntada oo islahay sanadkii hore ooba soo dhignay cunto yar oo cuntadii dadka reer awdal ay cunayeen oo garowgii iyo waa soo bandhignay sanadkii hore sanadka nobar insha allah isku eegana hadii la yihahdo qaybta laftigeega tacliinta waxyaalaha la yaab kale sanadkana ugu cusub waxa weeyaan inay waxa ka dhacaya henley ka dhacdana magaaladii boorama maanta waxa cajiib haddaba waxaan horo u baranay boorama come to henley laakiin maanta waxaan henley comes to boorama marka boorama lagu dhigaya asla sabtidaa la dhigaya marka isla saacadba kala duwanaan doonta laakiin isla waqtigaas xafladu waxay ka dhici doontaa hotel ka mida magaalada boorama baa lagu dhigi doonaa isla barnaamijkan oo kale marka intaasaan aad iyo aad arrintaas oo ka dhawaajiyey yuusuf oo ka mid a qabanqaabayaasha in same day ay ka dhacdo ama isku maalin ay ka dhacdo xaflada ka dhacaysa magaalada henley iyaduna hotelada waaweyn magaalada boorama maxaa faahfaahin naga siin karta maadaama hadda ka timi adigu hawsha kulley maayarkii baa ku hawlan oo isagu halkii jooga boorama isaga ayaa faahfaahinteedana kulley waxaan isku day doonaa inaan khadka telefoonka ku xidhiidhino waqtiga xafladu dhacayso hawsha gudoomiyaha ayaa ku guda jira kulley meel fiican bay wax u marayaan intaan ogahay way iyadoo dabcan barnaamijkuna aan gabagaba uu kusii cagacagaynayo waxaan jecelahay qaababka ugu fiican ee looga faa'iidaysan karo mataanin sida yuusuf ka dhawaajiyey uun maaha macnuhu in ama lagu soo bandhigo dhaqan ama wax kale lagu soo bandhigo laakiin muhiimadda laga dhaxli karo laba magaalo oo sida henley iyo boorma ama magaalooyin kale hadda yuusuf sheegay laga dhex kara muhiimadda u weyne si leedahay waa taban kartaa in la mataaneeyo maxaa ka dhalan karaa waxyaalo badan baa ka dhalan kara waxay isdhaafsanayaan dadkani dhaqan baa kowka ee iskaashi baa ka mid a oo waxaad jirtay waqti hore in ay deeq u fidiyeen kuwo kale in ay ku ballan qaadeen oo ayna suurtagelinin sida iyo kadaalika inaguna inaan dhaqankii halka waxyaala badan ay xiiseeyaan baa jira horeyna u dhici jiray marka waxa weeye friendshipka horta ugu muhiimsan oo adduunyadaba waxaana way ka jiraan walba magaalo haddii ay maxaan ku yidhahdaa xiriir samaystaan bay lama taanoobaan marka waxyaaba badan baa haddii xiriirka sidaa loo sii adkeeyo laga faa'iidaysan doonaa isdhaafsan doonaan labada dad iyo labada magaalada oo hagaag yuusuf waxaan jecelahay inaan kelmadaha ugu dambeya isaga siiyo haddii ay jiraan isbedelo ama waxyaala ka duwan tii hore sanadkan ama aan idaahdo iskala baan u dhigo maxaad ka faa'iideen markaad isbadba dhigtaan sanadkii hore iyo sanadkan oo isleedihiin wax badan baan meeshaas ka bedeli doonaa maxaa idinka soo baxay faysal walaal waa mahadsan tahay haddana mar labaad mar saddexaad mar afraadba
waxaan isla waxa ka duwan masuuliyadu way culus tahay sanadkan maadaama park lagu dhigaayo markii hore xogaa meesha way koobnay laakiin maanta facility badan bay leedahay sida meelahi waxaan u diyaarinaa meel dadku ku tukadaan waxaan kaloo u diyaarinaa meel musqula oo musqula u gaar ah iyaga dadka parkiga maantaas jooga waxa kaloo u diyaarinaa meel ciyaar ku ciyaaraan inta waxa igu sii xigta oo aan soo koobi karin maadna gaar aan u jeedinayo maayarada magaalada Henley ee inay u diyaarisay maayarka iyo fuuda la socota doon oo lagu kaxay oo la saari doono insha Allah oo mataqanaay saacad ay ku jiri doonaan tan inagu aan ku jirna meesha ay soo wareegi doonto London qaybta laga gelin doona Times webiga Times ay qaadanayaan marka London ila qaybta xagga laga soo tusi doono maayarka taasna waa casumad u gaar ah oo lagu talagalay maayar ku xigeenka magaalada Buurama sharaf baan aanaga noo taa arintaasi waa mahadnaq gaar ah oo u jeedinaya maamulka magaalada Henley ta kala walaal sidii aan soo sheegay sanadkii hore oo kale waxyaalahi aan horta waxyaalahan sameeyayna waa dhaqan dhaqan buu badan yahay maaha siyaasad maaha waa dhaqan waa laba magaalo saaxiibtinimo sidaa darteed waxaan is leeyahay dadku inay dhowraan nidaamka kala dambeynta ay dhageystaan dadka maamulka hay waxay ka dalbanayaan waxaan jecelahay halkaas oo aan ka weydiiyo waxa laga yaabaa adoo ka dhawaajiyay oo dabcan arrinkaasi hoosta ka xareeqay inaanay siyaasad ahayn ay tahay arrin dhaqan dadka qaarkii inay la yimaadaan ama calankii Soomaaliya ama calankii Soomaaliland ama calamo whatever ay noqdaan inay la yimaadaan baa suuragala arrintaas si ayna conflict ama buuq aan uga dhicin maxaad ugu talagashay mise ciidamada booliska dabcan xaadir way ahaan doonaan ha walaal Faisal waxa weeyaan horta kow magaalada Buurama sala walowgi hayba Soomaaliland weeyaan waana caasimadii labaad ee Soomaaliland saanu sheegay saas ay tahay darteed labada magaalada Xuseeni hadda maanta waxa weeyaan waa Buurama iyo Henley marka waxaan is leeyahay calamo looma baahnay waxa aad loogu baahan yahay hidiyada dhaqanka soo xidha kaalada tusaanirana weli waxa ka qorax badan gobolkii Maroodi Jeex waxaan buu soo bandhigay gobolkii Gabiley waxaan buu soo bandhigay gobolkii Mataqaanay Togdheer waxaan buu soo dhigay reer Awdal inta bay soo bandhigeen reer Seelal waxaan bay soo bandhigay ma saas aad macaan xalad aan gobol ahaan uga faa'iideysan gobol ahaan uga faa'iideysan tartan goboleed oo kale oo aan tusayno taa waxa ka furan oo kale dadka af Soomaaliga ku hadloodan way iman doonaan insha Allah way u furantay qof kasto luqadda af Soomaaliga ku hadla leftigiisa marka in nacam aan dhowrnoon kala dambeynta iyo nabadgelyada taas aan muhiima waxaan haa ku dari lahaa kulli waxna la jooga maadaama dad fara badan laba xafladood oo waaweyn ba ka dhacay maalintaasi waxaan xaflad waa xaflada doomaha loogu talagalo waliba waxa kasoo qayb galaya dad ingiriis oo tujaarta u badan baa kasoo qayb galaya maalintaasi isla meel quratana ku dhacayaan marka waxaa la keenay dadamisku iman doonaan booliskuna iman doonaan marka nabadgelyada aad buu galaan inta inkastoo muddooyinkan dambayn ay dhacdo waxyaalo badan oo qaraxyo ku saabsan iyo nabadgelyo xumo ka dhacday wadanka Ingiriiska booliisku aad jeer heegan buu yahay marka sidaa darteed walaalayaan waxaan aad ugu codsanayaa dadka in ay aad u ilaaliyaan nabadgelyada aad u ilaaliyaan oo wax kasto conflict keenaya in laga dheeraado adbalkumaad waxa gudoomiyaha siinaya in halka kelmadda ugu dambeysa ee dabcan iyadoo saad laga dhawaajiyay maanta sabta loo socdo in xafladaas adiguna mainka u weyn ee dadka wadanka uga soo boqoshay ay tahay inaad kala qayb gasho khudbadda aad jeediso adoo matalaya shacabkii reer Buurama ee maxaad sidaahay waad la qaybsanaysaa dadweynaha bismillaahir rahmaanir rahiim siduu imika ba sheegay walaalkay waxaan doonayaa inaan fursadan uga faa'iideysto horta waxa meesha loo imanaya waa iskaashi dhaqan iyo isdhaafsi khibrado iyo waxaan ku dhahnaa xiriirka in la adkeeyo wax siyaasad iyo gobol iyo carar iyo shaqo kula maaha taa in dadku fahmaan baa loo baahan yahay taa inay ka shaqeeyaan baa loo baahan yahay marka waa ka waaniyaysaa dadka inay calama soo qaataan haa calan iyo waxaas iyo siyaasad iyo xisbi shaqo tolo kubala waxaan waa wax labada magaalo khuseeya wax dowlad iyo xisbi iyo khuseeya maaha marka waxa weeye in lagu ekaado dhaqanka iyo tobiga inaan laga bixin cidii ka baxdana kulli meesha lagama soo dhaweyn doono waa inay ilaaliyaan nidaamka wadanka wadan nidaam leh maaha dhulkii Soomaaliya oo kale marka waxaan ugu digaynaa inay iska ilaaliyaan ka baxan tobiga marka waxa weeye xafladana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si fiican looga soo qayb galo loo weyneeyo waxaad arkaysaan in dadkii kowsalkii joogay iyo madaxdii oo dhani waxa ay magaca ay siiyeen waa wax weyn weeye waxa ay uga soo baxeen shaqooyinkoodiina waxa weeyaan in xiriirka la adkeeyo la weyneeyo Buurama la tuso inay walaal la tahay magaalada Henley Times marka waxa weeye waxa wixii ka baxsan waa inay maadaama waqtiga intaa leeg la geliyay dhulka intaa leeg loo reseef gareeyay wax hoose oo xasarad iyo isqabsi inaanay inaga lumin baan
gudoomiyaha dadmasata yusuf waxaan jeclaa inaan ku noqdo maalmihii u dambeeyay saan ka arkaynay jariiradaha ka soo baxa magaalada Henley arintaas headline-ka ama wajiga hore ayay ka saarayeen jariiradaha ka soo baxa iyagoo dabca sii eelaaminayay arintaas alaa la socday wax war naga sii biyadha ha walaal laba jariidadooda waaweyn oo ka soo baxa magaalada Henley midna waa standards ka midna waa Henley Heralds bay lahaadaan labadaaba page-kooga ugu horeeya waxaan ku qornaa barnaamijka ku sheekeynayay inta waxaa aad ugu sii fogeyd weliba in mataqaana magasin ka soo baxa magaalada Henley ay aad ugu faafaafiyeen xafladan marka waxayna tusaysaa muhiimiyadda maanta in la siiyay inaan horeba u dhicin laana sanad ka hor waxyaalihii feedback aan ku qaadanay waxa kamid ahaa in iclaaku aad uga yaraa xaggooga xaggeega aad buu ugu badnaa laakiin xaggooga aad buu uga wasiyay maanta haddaba wayna soo gaaray baan isleeyahoo iclaakii ka naga dheereeyey jaraa'idadii bay ku qoreen magasiin bay ku qoreen iba waxay bixiyeen magaalada leafletka summer activity-ga waxay idhaahdaan dhici doona beeshashka ugu horreeya ku nabeen inay xafladaasi dhici doonto marka waxaan isleeyahay muhiimad gaara bay sanadka siiyeen dowladda hoose ee magaalada Henley aad iyo aad baad mahadsantahay kelmadda u dambeeya waxaan jeclaa inaan siiyo xildhibaanad xabiibe maxamuud cali kaahiye soo dhawo walaal aad iyo aad u mahadsantahay intii la yiri baan hadda ku celin karaa taasina baa isku dadka waxaan ku dhiirigelinaa kasoo qayb gala xalfadda chinese wanaagsan inoo inaan dhaqankeenni iyo daa muujino ma ahan wax damaan lihi karo sida lagu dhawaajiyaba siyaasad ma ahan soomaaliya waa soomaaliya luuqadda wixii soomaali ku hadlayo dhanba welcome kusoo dhawaada aad iyo aad anigu dhiirigelin lahaa dee wax riisan oga baaqatiin malida anigaba ilaa filan oga imaaday mayor ku xeeg ilaa boorimu ka yimid ka welcome ha faysal walaal iga raali hal kelmad aan ku dari lahaa ugu dambeysay waxa weeyaan dad badan ay igala soo xireereen markii dhaweyd waxa kaloon aad u dadka u sheegi lahaa wax kasto in la keeno oo bacamishtar waa mamnuuc waa mamnuucnay wixii cuntaa waa la keeni laakiin si qaab charity ahaan oo kalaan ugu talagalnay laakiin wixii af ingiliishka lagu yaqaan commercial waa mamnuucno aad baan u mamnuucnay arrimo ku saabsan xagga safety-ga ah marka cuntadana anaga isxil saarnay inaan keenno kulli waxaan ku eegi doonaa dadka qiimaha aad u jaban inaan ka siino qofkii isagu isiraado cunto soo diyaari cunto kalena waxaan aad ugu baaqi lahaa in ma taqaanaa ana commercial ka dhigin laakiin si charity ahaan oo kale ay kaga soo qayb qaataan aad baad mahadsantahay wahagaag daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen mudanayaal shaxilibaanada golaha baarlamaankan idhaahdo iyo hawadeenada uurka samson iyo duqa gudoomiye kuxeenka duqa magaalada boorama cumar ilaaye jimcaale oo igala qayb galayay barnaamijka madasha kalsan gundhiga barnaamijkuna toddobaadkan waxaa ku saabsanaa arrinta ku saabsan henley boorama iyo arrimaha bandhiga xagga dhaqanka oo ka dhici doona sabtida soo socota haddii rabi raalli ka noqdo ku beegan 15 bisha toddobaad sanadan 2017 in badan ayaa laga hadlay muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay kaliya lagama hadlayo boorama laakiinse waxaa muhiima in dhaqanka soomaaliyeed meel kasta lagu soo bandhigo si looga faa'iidaysto isdhexgal xagga wanaagga soo saaraha barnaamijku waa anigoo faysal aadan miicad dhanka kaamarada iyo farsamada waa saaxiibkay cabdifatax iyo maxamed tv toddobaadka soo socda iyo arrimahan iyo mid kaloo lamid a hadday noqoto xaggii doodaha arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka guud ahaanba waxaad kala socon doontaan haddii rabi raalliga noqdo same time iyo studio hayaga magaalada london assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu